guddiga dhaqaalaha iyo miisaaniyadda golaha wakiilada Soomaaliland ayaa kulan waxay la yeesheen mas-uuliyiinta bangiga dhexe ee Soomaaliland, waxaana kulankaasi la isaga wareystay xaaladda dhaqaale ee dalka, gaar ahaan dhinaca sarifka oo muddooyinkii u dambeeyey bangiga dhexe iyo guddida kor u qaadidda shilinka Soomaaliland ay ku hawlanaayeen xasilinta iyo dejinta sarifka dalka. Haddaba markii kulankaasi uu soo dhammaaday, waxaa faahfaahin ka bixiyey guddoomiyaha bangiga dhexe ee Soomaaliland Cali Cabdillaahi Daahir. Maanta waxaa nagu soo booqday bangiga dhexe, xarunta bangiga dhexe, guddida dhaqaalaha ee golaha wakiilada uu hoggaaminayo guddoomiyaha iyo xubnihiisa, iyagoo runtii sida caadada ahayd anba wada shaqaynta bangiga iyo golaha naga wareysanayay oo warbixin dhammaystiran aanu ka siinay xaaladda suuqa, gaar ahaan halkay marayso xasilinta suuqa, qorshayaashii bangiga dhexe iyo dejinta suuqa. Runtii si fiican baanu uga warranay guud ahaan dhaqaalaha dalka halku marayo, gaar ahaana barnaamijkii xasilinta suuqa ee dowladda dhexe waday, gaar ahaana bangigu u xilsaarnaa oo iminka meel fiican maraya. Wixii runtii su-aala ku saabsan khuseeya wada shaqaynta banka iyo guddida iyo kor u qaadidda isticmaalka shilinka Soomaaliland oo lacagteenna ah, maadaama golihii wakiilada yihiin, golaha shuruucda inoo haysan yihiin, legal tenderkeenuna uu yahay shilinka, sidii ay gacan nooga siin lahaayeen xagga wacyigelinta bulshada sidii shilinkeena loo socodsiin lahaa loona isticmaali lahaa. Runtii muddo dheer oo 2 saacadood qaadanaysa ayaan wada yeelanay. Waanan uga mahad celinayaa guddoomiyaha iyo xubnaha la socdayba sida fiican ay waqtiga halkan onagu uga tegi lahayn u qiimeeyeen waqtiga aanu shaqada aanu u hayno qaranka, oo markaa iyagu noo yimaadeen. Runtii xarunta iyadana nagu yimaadeen, warbixintana nooga dhageysteen. Aad iyo aad ba guddoomiye iyo xubnaha kale xildhibaanada u mahadsan tihiin. Geestiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddi dhaqaalaha ee golaha wakiilada ee Soomaaliland. Runtii waxaanu saaksa guddoomiyuhu sheegay aanu kormeer ku nimi bangiga dhexe, waxaan runtii aanu ka wareysanaynay oo baryahanba ogeedeen in ay ku hawlanaayeen guddida bangiga dhexe ay ku hawlanaayeen xasilinta suuqa. Runtii warbixin badan oo runtii dhowr saacadood qaatay ayay runtiina siiyeen. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa say noogu soo dhaweeyeen iyo warbixintii runtii saacadaha badan qaatay ayna siiyeen. Waxaa kaloo runtii aan aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa dadaalkay muujiyeen oo ogtihiin suuqii inay xakameeyeen oo runtii meel wanaagsan ay gaarsiiyeen oo dollarkii iyo kaashkii oo maanta telefoonada laga helayo oo ay runtii ku hayaan halkii qiimo meel wanaagsan ay keenaan ay ku hayaan. Runtii dadaalka ay sameeyeen baan ku aad iyo aad baan uga mahadcelinaynaa. Wixii wanaag ee ay qabtaan waa waxay qaranka u qabteen weeye, waa runtii ku garab taagana maadaama aanu nahay anaguna guddida dhaqaalaha ee golaha wakiilada u qaabilsanayn dhaqaalaha. Waxaan kale oo runtii jeclahay inaan halkan ugu faa'iidaysto inaan ugu baaqno shacabweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland, shilinku malihin inagu dollarka waxaan leenahay shilinka Soomaaliland. Waxaan runtii ugu baaqayaa inaan isticmaalaan shilinka Soomaaliland, kor u qaadaan isticmaalkiisa, dhigashadiisa iyo haysashadiisaba ay runtii kor u qaadaan baan shacabkan ugu baaqaynaa, oo ay aaminaan shilinka Soomaaliland. Runtii meel wacamu maanta maraya, waana ku garab taagan insha allahu tacaala wixii wada shaqeyna diyaar ba guddi ahaan iyo gol ahaan baan unahay inaanu qiimo shishinka qiimihiisa loo aamini lahaa, kor loogu qaadi lahaa, aanu u wada shaqeyno. Aad iyo aad u mahadsantahay.